السلام عليكم ورا لك السود واد اس دي واي شنو المرو باشوك تان دون كنت على الزبان سلامي سلام سلام كوف فعلا كو سلامي محي هات وحا اوصى هالفيديو جهوري بودي سكراب سي تشيركي يعني وصق ذا لو غبحي او بودي تشير قرحان او نظيف لو ياشا مركي تشيركي نظيف كاها وحا نقونا يعني محي هات دراي هدي ان انها وح راي ذا لمرين اما وح صحة مركي ومهم انا كريم اما شرك يعني وسخ خلال إلى شرك خلال ده مر بسكراب جريس ودلع عم ودراي وكنا قنا مر كوأنا شرك وحيلو وحينا هدرت أنا روا أنا الله شر جري ودرايك إلى لها مهي مدة كوبات هدي قفكي أو ذو واي قفك أو ذو دم لها وروس ووتر كاس أما بيها أوبح على جسمي بيها أوبح على جسمي وأقنا هاي شرك ده أنا وفي عينهن especially وجهي جوا تونر أهانا واستعمال كرتا شرك وقت كيان وشرك وشكو علسا way qurxisaa carafna way ku siinaysaa macaa timaha macaa skin ka dhana ku guufsan kartaa kalabaad aniga marsado waa personally laakin adinka ka doontana soo gadan kartaan ka doontada isticmaali kartaan kareemkan aniga isticmaala jirkeyga ahaan yaani wajiga ma aha marka maadaama aan kan maqaarka u isticmaalo vitamin E gan waa muhiim vitamin E gan marka waxa ku fiican tahay aad iyo aad muhiim u tahay maxaa yeelay bodyga dildilaaca marka hooyada dhasho yani stretch marks ka waxyaalaha soo dhan ama qofka cayil ama caatoobo bodyga adkaynaysa vitamin E waa arti scarska waxa soo dhanay daweysa especially hadaa ku darsataan kareemada hadaa ku darsataan huruuda oo wajiga la marsado yani huruuda waa arti wajigina ka kineyso aqalajineyso laakin vitamin E marka ku dartaan wajiga ma ka kineyso vitamin E nafaqo dhana ku dhamaatay marka asaga ayaa kala quantity badan kan waa 5 AU waa u jeedin macnaha waa adiga qofka markuu ku cusub yahay kale ama 20 kiri oo dhibaysa laakiin qofka dadka aan waxaan ka hadlaa waa weyn oo 20 dhaafay ama sakar oo u fiican yahay oo cuncunayn wajiga mana dhibayo marka waxa rabaa inaan shaqo labadaan isku dareysa waa luxaysa markasta waa luxaysa wax kasta isku darto waa inaad luxda maxay la dad saliid iyo kareem isku darto oo adan luxin yani si fiican isku ma soo baxayaan marka habeen kasta aan marba marsanaysid inta qurxinta waa intaas marka kareemku waa choice ka adiga doonto maxayso la rose water kana waa inuu 100% oo rose water ahaada macnaha ma kama wado bottle-kan inay ahaato ama company-gan laakiin waxaan ka wadaa rose water ka waa inuu ahaada 100% boqol mid fake uu san ahaan yani marka ma sentin subscribe ki like share ka iloobina more video insha Allah isku xinaano badana assalamu alaykum